wanaagsan daawadii halkani waa channel oo idii soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa subax isniin taariikhdu waxay ku beegan tahay 25ka bisha 1aad ee Janaayo sanadka cusub ee 2022 qodobada wararka saakan idin hayno kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah Mareykanka oo soo saaray digniintii ugu cusleyd xilli madaxweyne farmaajo looga digay inuu qabto doorasho hal dhinaca hanjabaadda Mareykanka maxay u dhibi kartaa qorshaha doorashada ee filaa Soomaaliya wararkeena saaka ayaa idin kugu soo gudbin doonaa beesha caalamka oo war ka soo saartay halka uu marayo waanwaanta doorashada Soomaaliya iyadoo fariin adag u dirtay dhinacyada isku haya doorashada dalka wararka kale ee saakan idin hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaro Roble oo qaatay go'aan lama filaan ah xilli xogo kale oo dheeraada laga helay khilaafka u dhexeeya Roble iyo Mahdi Guuleed ciidamadii ugu badnaa oo lasoo dhoobay gobolka Sanaag iyo dagaal laga cabsi qabo inuu gobolkaasi ku dhex maro maamulada Puntland iyo Somaliland iyo maamulka Galmudug oo war ka soo saaray dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug waxaa ka saaxiibay qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saaka fadlan haddii aad inagu cusubtay inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka aalab halkan soo galina mahadsanidiin waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeena Mareykanka ayaa waxa uu digniin adag ka soo saaray doorashada Soomaaliya xilli uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaga digay inuu qabto doorasho hal dhinaca safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan doorashada Soomaaliya kadib markii safiirka la yiraahdo Donald Yamamoto uu kulan la qaatay qaar ka mid ah midowga murashaxiinta mucaaradka Donald Yamamoto ayaa arrimaha doorashooyinka kala hadlay murashaxiinta kale ah Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaare hore ee dalka Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee Galmudug Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Cabdinaasir Cabdille Maxamed sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo la soo dhigay Twitterka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida inay wada jir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli uu muranka ka taagan yahay safaaradda ayaa uga digtay siyaasiyiinta Soomaalida hanaan doorashooyin ah oo isbarbar socda isla markaana waxay ugu baaqday in doorashadu ay noqoto mid wadar ogol ah ama doorashooyin hal dhinac ah inay dhacaan ayay ka digtay safaaraddu waxay sidoo kale ka digtay in markaasi gacan ka hadal uu dhaco waxaan kala hadlay Cabdikariin Guuleed Xasan Cali Qeyre Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdinaasir Cabdille iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan baahida ee degdeg ah ee loo qabo in la helo isu tanaasul suurtageliya doorasho lagu kalsoonaan karo oo waqtigeeda ku dhacda marka ma yeelayno doorasho hal dhinac ah ma yeelayno sidoo kale doorashooyin isbarbar socda ma yar rabshado ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto digniintan ayaa u muuqata inay si toosa ugu socoto dowladda federaalka oo markaasi qorsheynaysa inay doorashooyin hal dhinaca ka qabato maamul goboleedyada iyada taageersan dowladda federaalka maamul goboleedyada qaarkood iyo murashaxiinta mucaaradka ayaa isku khilaafsan guddiyada doorashada federaalka kan Soomaaliland iyo weliba sida doorashada ay uga dhacayso gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland waxaa maalmihii u dambeeyay socday dadaalada ay beesha caalamka ku dhexdhexaadinayaan dhinacyada isku haya doorashada dalka inkasta oo uusan weli muuqan isbeddel xal u noqon kara ismari waaga taagan wararkaas ayaan weli ku guda jirnaaye James Swan ee wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa isagu fariin culus waxa uu ka soo saaray doorashada dalka kadib kulamo uu saacadii la soo dhaafay la yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo shalay tagaari magaalada Dhuusamareeb halkaasina kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo Qoorqoor wuxuuna soo saaray fariin culus oo ku aadan doorashada Soomaaliya James Swan oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka waxa uu sheegay inuu Qoorqoor kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada ay qaramada midoobay siinayso Galmudug iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho la isku raacsan yahay oo markaasi aan ahayn mid la isku khilaafsan yahay sida uu hadalka u dhigay Swan ayaa waxa uu sheegay in Qoorqoor uu ku bogaadiyay dadaalada uu wado ee la isugu dayayo in uu ku xalliyo muranka ka taagan fulinta ama qabashada doorashada dalka waxaan ku booriyay inuu sii wado kaalinta uu cayaarayo ee ah joogteynta xiriirkii ee markaasi ka dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka ayuu yiri James
ارجي غرمد ميدوبي ايا انت اسكو دري انو كلاها لمدحوين قرقور مهيمة داي لايدها ان لحاليو الرمود مركاسي تاقان او حساسي اه او صوماليانا مركاسي هرمر كوغاري كرتو هادي ارماسي لحاليو وانا ان اي دعدو دورشو مركاسي لإسكو الرعسي هاي waxaan markale ku celiyay aragtida saaxiibada caalamka ah in heshiis iyo wada shaqeyn lagu horumarinayo waxa uu wanaagsan dalka ay tahay waxa imika looga baahan yahay Soomaalida si loo xoojiyo in Soomaaliya ay ku sii markaasi deganaato xaalad nabad ah iyo mid xasiloon ayuu yiri James Swan waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku boorinayo dhammaan hoggaamiyasha Soomaalida inay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku wada hadli karaan si doorashooyinka qaranka loo qabto iyadu oo heshiis lagu wada yahay salna looga dhigayo heshiiskii 17 September 2020 la gaaray isla markaana ay xoojinayaan daafurnaan cadaalad iyo wada markaasi dhamaansho beesha caalamka ayaa iyadu waxa ay si aad u dooneysa in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee taagan balse shakhsiga sida weyn u diidan in markaasi shir kale oo lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka la qabto waxa la sheegay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu marnaba aan raali ka ahayn in la qabto shir kale oo markaas isugu imaanayaan madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda markaas federaalka qaybka oo ugu horeeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland waxa xusid mudan in madaxweyne Farmaajo oo isagu diidaya in uu shirkaasi qabto oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay lafta garen qorqor iyo waliba sidoo kale Guudlaawe oo iyaguna qayb ka madaxda maamul goboleedyada balse lama oga sababta uu madaxweynaha Soomaaliya ku diidayo in doo markaasi la qabto shir ay ka soo qayb galayaan madaxda Jubaland iyo Puntland oo isagu markaasi u arko inay cadaw ku yihiin siyaasadiisa dib u doorasho madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo isagu markaasi garab ka helaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ah caqabadda ugu weyn ee doorashada laga qaban leeyahay maadaama uu ku adkeysanayo hoggaamiyaha Jubaland Madobe in gobolka Gedo markaasi laga saaro ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasii geysay waa xagaag wararkeena kala hadii aynu sii eegnana maamulka Puntland ayaa ciidamo fara badan waxa uu ku daabulay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii dambe ay ka taagneyd xiisad xoogan kadib markii Soomaaliland ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub oo siyaasadeed ciidamadan oo ka tirsan kuwa daraawishta ayaa waxa ay ka hortagi doonaan dhaqdhaqaaqyada Soomaaliland ee gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Badhan iyaga oo qayb weyn ka qaadan doona sugidda amniga oo maalmihii u dambeeyay si aad looga deerinayay oga aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan cusub ay markaasi maamulka Puntland uga hortagi doonaan qorshe ay wado Soomaaliland kaasi oo ku aadan sidii deegaanadaas looga baabi'in lahaa cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland Puntland ayaa sidoo kale shaqo joojin ku sameysay qaar ka mid ah ciidamada booliska ee ka howlgalaya magaalada Badhan kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilowday Soomaaliland taasi oo ay wax ka qaban waayeen gobolka Sanaag ayaa waxa laga dareemayaa xiisad ka dhaxalolsan maamulka Puntland iyo Soomaaliland kuwaasi oo sanadihii la soo dhaafay ku dagaalamay gacan ku haynta deegaano ay ku muransan yihiin labada maamul arintan ayaa imaaneysa xilli ay xukuumadda Soomaaliland u diyaar garoobayso qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo dawladaha hoose kuwaas oo ay rabto in ay ka qabsoomaan gobolka Sanaag oo deegaano ka mid ah ay markaasi gacanta ugu jiraan ciidamada ka tirsan maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina maamulka Galmudug ayaa waxa uu markaasi warka soo saaray dagaalkii shalay galab ka dhacay duleedka deegaanka Bacaadween ee gobolka Mudug halkaasi oo markaasi dagaal culus uu ku dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada daraawishta Galmudug oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dhowr hoobiye ee Al-Shabaab ku tuureen gudaha magaalada Bacaadween waxaan halka laga soo riday madaafiicda isku baxay ciidamada dawladda oo inta badan markaasi kaashanaya dadka deegaanka qoraalka soo baxay lagu sheegay wasaaradda amniga in markaasi goobta uu dagaalku ka dhacay uu ku sugnaa wasiirka amniga Galmudug Fiqi isla markaana uu ciidamada ammaanka ku bogaadiyay sida ay markaasi isaga difaacayaan Al-Shabaab magaalada Bacaadween waxa ku sugan wafdi uu hoggaaminayo senator Cabdi Cawaal qayb diid isla markaana ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulka Galmudug kuwaas oo iyagu halkaasi gaaray si ay ugu kuurgalaan xaalada nololeed ee ka jirta deegaankaas Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro aysan u kala harin waxay ku qaadeen Bacaadween
balse dadka deegaanka iyo ciidano iyo ciidamo markaas tiray yar oo ka tirsan qaybta 12aad ee military-ga Soomaaliya ayaa uga guuleystay dagaaladii ka dhacay deegaanka ilaa hadda lama xaqiijin karo inta uu dhayay khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo saacado badan qaatay isla markaana ka socday duleedka Bacaadween marka laga reebo guulaha galmudug iyadu dagaalkaas ka sheegatay gudahaad wararkii saakaad kala socotay jalalka waa idiga inta saaxiibada ay jecelahay intaan markale wararkan warar lamida dib ugu kulmi doona xanidi kaga tageena sidaas iyo nabadgelyo